daawadayaal waxaan joogaa maqaayadda iyo maalu sham oo khaliijka oo dhan ka jirta oo maqaayad 5-star ah heerkeeda ah oo aan muqdisho ka jirin ishii buqtay ku bikaacso qof walba wax arka as sheegaa asxaabay waxaa la ii keenayaa hadda mudane waa keeni kartaa waxaa la ii keenayaa iyo maalu fish kaamirmaane yamalo fish waa cunto aan inaba caadi ahayn shay walba waa dhadhanka inaa wax walba aad dhadhamiso waay abbabba mukhtar guudo soo soco waxa iga dambeeyay wax kale ma aha waxa waay hoolalkii wax lagu cunayay ee maxaa la dhahaa qodoxda badneed ee mundulihii quruxda badnaa ee cuntada lagu cunayay caawa cashadan soo cunaan ku dhooyaa waa u faanaa saaxiibaday saaxiib caasho toobow af soomaaliya wax ku cunaysa aday ku taalaa af soomaali ma aha saaxiib xaqiiq waay wax walbo waa in xaqiiqda laga sheegaa waa yamalo fish waa waxa ugu mac ee la cuno tomantileedi waxaan ku nacaanay mulaalo af soomaaligan aan wax ku cunaysa maxaa waaye kaamirada habeen walba meel aa u wadid abo runtaan ka hadlooya waxaan cunayaa waa yamalo fish yamalo sham fish waa miya waraa caadi ma aha man lagugu yareenayo waa badan yahay asxaabuluun waa iska seena waa badan yahay abo anaa cunaayo weydhaya anaa gasaahay waa ii badan yahay xasan toobo maxaa waaye wasiirad cusub maataa xildhibaan ma u sharxan tahay maya xildhibaan ma u sharxin wasiir cusubna ma ihi quruxdeedii iselkii ujeedin yamalo sham aan joogaa oo ah maqaayadda ugu shidan magaalada muqdisho kana aad ii soo jiidino aniga yamalo fish waxaa u malaynaysa saliid cadday in lagu kariyo dhammaan cuntada meeshaan lagu kariyo wuxuu dhan dibadda laga keenaa gaas soo qaad iyo mishin hibel kan iyo ma jirto bakaar xataa xuma looga soo doono kulli dibadda laga keenay waa fiicana cunaya moo asxaabta soo qor mar kadib maxaa soo qoraysan caawa yamalo fish adi cun wallaahi oo billaah oo talla haddaad dhamisid waxaan filayaa waan qaadanayaa waa qaadanaa intee geysaa ila soco waxaan geynaa meeshaana aadaa tusaale ahaan meel caadan ku cunaya hadda bartaas aan tagaa sababtoo ah bartaas waa bartii loogu talagalay in wax lagu cuno ani laakiin habeen waaye waa isaga tuuraaya xariifa iska ah ama iska dhaaf hoolashaas mar kalean fadhiisaa maxaa ii keenay farxaddan oo kor aan u istaagway aan fadhiisooyo yamalo fish waa hadda kadib ani haddii asxaabtay soo wato war ninkii araash ahaa war araashow malaay ma jeclaa jirno yamalo fisha kugu taqnaatee kan weliba waxaa aad i aad nooga daran in kuukarka dadka cuntada kariyay inaba si cajiiba looga fikiray bariis dhinaca ka guuto iyo malaay oo nuuc kale loo kariy iyo ma jirto war kan qudaarta soo jarjaraa xitaa professional waay meel saa u qurxuma ciyaal xaafeed la keeni karaa bariis biyo kubat akaa furfuur wareer waay waxaan ku lahay feeri furfuur waan ku lahay
يعني زمرسان قول لي ايه معلكين يا خايف مطلق هودو كارل رسامين يا خايف بلونت من نواه جمال الشام إن هذا لسو حجتان وقد كفا إذا ستان انت لدن كله اني حد عن رمي لو دانا كنوا حتى بروتوكول ما هل دان معنا معان قال يا ابو عرايس ابو ودا يا عرايس ابي تام حي ودا عرايس ابي تام كان عرايس الله وا دمنا سوق برفوم ولا واحد درس دحديس عرف واي على شامركو غاهي معنا وحي فهموني يا خاي وحي وحسب كو كرمي مقتا برفوم مال واحد شي درس ده وهذا بل مو تامر كاس مراي وحرفا يا دونتكم مراي والله بالله عادي با يا مال الشام ولا تيري با يا مال الشام كامل ما بتركوزو الى سوعين يا خاي بشارو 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 اذا كنا تدوينو بالخير لها وحال اذا كنا بشارنا يا عبيتانك برافا او عبيتان لي ندن اي انرجي ونايسن عبيتانك هو من لقد بدعي او له قيبه كلا دون ima habitanku waa mid kuraal gelinayo habitanada brava waxay kala yihiin cola lemon orange paravito mango guava malto energy power cafe iyo sanjabiil habitanka brava waxaad ka heli kartaa dhamaan gobolada iyo degmooyinka dalka waxaad kala xiriiri kartaa shirkadda Casmal Trading Company xarumaha laga helo habitanka brava waxay kala yihiin Muqdisho Hargeysa iyo Boosaaso taleefanadana kala soo shaashada hadaba hore ugu gaar habitanada brava